السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعنو ونكسن دا وضيال كسو دا وادا تبين تينا برنامج كالصومالية سياسة دا هبين والباحي ليضا نوكالي يعني دين سو قد بنا آلا بوحي نكسو قادنا حالة دا حساسي غاه سياسة دا قد هدالك ايدي بدبا قد بدا عاو برنامج كاد كاقبقن دون تانا يا وحا كمي دا مدحوين فرماجو او كلن حساسي لقاتي ديجي سدالك تركي غا يفل الصومالية او فافاين كبحسي وحيابها ايكا ودا هدلين لبدن بسول حكتي او قدن بيسي دقال كدعي دوليت كاكيس مايو oo qasaare isugu jira naf iyo maalba laga soo sheegayo lafta Garen iyo Axmed Madobe waxa ay soo saareen war murtiyad wada jir ah oo ay uga hadlayaan waxa ay ka wada hadleen iyo waxa ay isku afgarteen sidoo kale waxaan eegi doonaa golaha midowga musharaxiinta oo wali barooranaya kuna baaqaya in beel kasta oo Soomaaliyeed baadida ka maqan dib loogu celiyo Maxamed bin Salmaanna waxa uu si toos ah ula wareegay awoodda hoggaamineed ee dalka Saudiga haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channel-keena aad soo booqatay nagu soo biir subscribe saar gambaleel ka furo like share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto anaga ilaabin waa habeenimo ay sii bixiso jimco sabti ayaa soo galaysa taariikhduna waxay ku beegan tahay 17ka bisha December sanadka 2022ka waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena aynu ka hormarnay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo xaray gaaray dalka Turkiga ayaa ka qayb galaya shir caalami ah oo ku saabsan iskaashiga Afrika iyo dalka Turkiga iyadoo madaxweynaha uu la qaatay kulan xasaasi ah dhigiisa dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan madaxweynaha madaxweynihiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo safar shaqo oo rasmi ah uga qayb galaya shirweynaha iskaashiga Turkiga ee Afrika ayaa magaalada Istanbul waxa uu kula kulmay Recep Tayyip Erdogan madaxweynaha dalka Turkiga labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka saaxiibtinimo iyo iskaashiga qotada dheer ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga sidoo kale waxaa kulanka diirada lagu saaray dardargelinta qorshayaashii hore ee iskaashiga dhinacyada amniga waxbarashada caafimaadka dhaqaalaha maalgashiga iyo horumarinta iyo bilaabidda kuwa hor leh oo qayb ka ah qorshaha cusub ee iskaashiga dalalka Afrika iyo Turkiga madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa la wadaagay dhigiisa Turkiga guulaha ay dowladda federaalka Soomaaliya ka gaartay xasilinta dalka dib u dhiska hay'adaha amniga kobcinta dhaqaalaha hannaanka deen cafinta la dagaalanka argagixisada horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha madaxweynaha ayaa si wada jir ah waxa isaga iyo wafdigiisaba ay ugu sheegeen dalka Turkiga in muhiimad gaar ah ugu fadhiyo isla markaana in mar walba la xoojiyo xiriirka labada dhinac muhiimad gaar ah ay ugu fadhiiso labada dal madaxweynaha Soomaaliya ee madaxweynihiisu dhamaaday waxa uu mahadceliyay shacabka iyo dadka reer Turkiga guud ahaan dadba meel kasto ay joogaan oo yiri waxaad inoo noqoteen garab waana idinkaga mahadcelinaynaa dowladka Kismaayo dagaal ayaa ka dhacay waxa la soo wariyay in qasaare isugu jira naf iyo maalba dagaalkaas uu ka dhashay iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan ilaa iminka dagaalka iyo weliba qaabka uu ku dhacay iyo halka uu ka dhacay warbixintii ugu dambeysay aan ka helayno dowladka magaalada Kismaayo ayaa waxa ay warineysaa in magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubaland dadka ku sugan aad ay u hadalhayaan dagaal qasaare nafeed geystay oo ka dhacay kontrol ay joogeen ciidamada ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubaland oo ku yaala dowladka caasimadda kumeel gaarka ee maamulkaasi dagaalka uu socday muddo saacad ku dhow ayaa yimid kadib markii ururka Al-Shabaab xubna ka tirsan ay weerareen bartaasi kontrol waxaana halkaas ay isku farasaareen ciidankii ku sugnaa dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqliyeen dhawaaq rasaas ay isku adeegsanayeen labada dhinac isla markaana uu jiro qasaare ka dhashay balse aan si rasmi ah loo ogeyn xogta ku saabsan qasaaraha isugu jira naf iyo maal ee dhinacyadii dagaalamayay soo kala gaaray iyo weliba qasaaraha rasmiga ah ee soo gaaray dadka rayidka ah ee dushooda lagu dagaalamayay weerarkan ayaa yimid xilli ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Jubaland ay howlgallo ka wadaan deegaano ka tirsan Jubada Hoose Al-Shabaab waxay weeraro joogto ah ku qaadaan deegaanada dowladka ka ah magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubaland iyadoo dhammaanba ay yihiin dagaaladaasi kuwa ku dhufo oo ka dhaqaaqa oo si gaadma ay u soo qaadaan golaha midowga musharaxiinta baroortoodii ayay weli iska sii wataan iyadoo ay soo saareen baaq la xiriira in baadida ka maqan beel kasta oo Soomaaliyeed dib loogu celiyo afhayeenka midowga musharaxiinta mucaaradka mudane Daahir Maxamuud Geelle ayaa shaaciyay in golaha
mucaaradka uu rabo in hoggaanka beelaha dib loogu celiyo maamulka kuraastooda. Waxa uu sheegay in hadda sida ay wax ku socdaan kuraasta baarlamaanka loo doonto madaxda dowlad goboleedyada, taasi oo meesha ka saaraysa matalaadda dhabta ah ee ay rabaan bulshada Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Miisaan lagu cabiro rajada guusha musharaxiinta xildhibaan waxay noqotay xiriirka kala dhexeeya madaxweynaha dowlad goboleedka uu kursigiisa yaallo. In ka badan inta la weydiiyo ajandahooda siyaasadeed iyo qorshahooda waxqabad, waxaa la weydiiyaa sida ay isku yihiin madaxweynaha dowlad goboleedka deegaan doorashadiisa. Waxa uu intaasi ku daray musharax walba halka uu reerka uu wax ka doonan lahaa, madaxweynaha dowlad goboleedka ayuu wax ka doontay. Waxaan rabaa in kursiga loo doonto beesha loo asteeyey. Waxaan rabnaa in uu cabirka noqdo guuxa beesha kursiga leh iyo sida uu musharax walba ku keensado. Daahir Geel ayaa sheegay in xilligan loo aan loo baahneyn in beesha loo dooro qofka masiirkiisa iyo masiirka dalka mateli lahaa, isla markaana ay tahay inay iyadu doorato oo soo xulato ciddii mateli lahayd. Hadalkan ayaa imaanaya xilli midowga musharaxiinta ay intooda badan aad u dhaliilsan yihiin hanaanka doorashooyinka ay ku socdaan, oo loo arko hanaan xilligan muujinaya in doorashada hufnaan aysan ka muuqan oo nin dooran doorta ay ka dhacayso meeshaasi. Isla markaana golaha midowga musharaxiinta oo warqado joogto ah soo saara ayaa warqadan ay qayb ka tahay, iyadoo ay kala qaybsanaanba dhexdooda ka jirto. أحمد مذوبة يا عبد عزيز حسن محمد لفت جرين وحا كل ما أقصو عدي مقال لذا كسمايو أي قصو صارين ورمرتية دسكو ميدا مدحوينها دولة قبلية كجوبلان يو ديجيسا مامل ككونفر قلبيت أي وحا أي سوق قبل قبيين وذا هذا لو سعودي يغو موقف كودا رسمي قاسو بندقي مدحدو وحا يسلق روصدين in qabsoomidda dardargelinta iyo dhameystirka doorasho daafuran ay xal u tahay horumarka iyo badbaadada dalka ayaa lagu yiri war saxaafadeed ay soo saareen. Go'aanka ay soo saareen labada madaxweyne goboleed ayaa dhabarjab weyn ku ah midowga musharaxiinta mucaaradka oo dalbaday in la hakiyo doorashooyinka. Golaha shacabka oo ay sheegeen in boob uu ka socdo natiijada ka soo baxdana aan la aqbali karin. Midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa u muuqda in ay intooda badanba raali ka yihiin sida ay wax ku socdaan, halka qaar tirayar ay iyagu diidan yihiin sida ay wax ku socdaan. Waxaana ay noqonayaan kuwo hadalkooda la iska dhageysto oo aan dhulka laga soo qaadin. Mowqifka Axmed Madoobe ayaan la yaab lahayn maadaama uu goor horeba soo saaray liiska 14 kursi oo ka mid ah golaha shacabka oo Jubbaland lagu daafurayo doorashadeeda golaha shacabka. Iyadoo sidoo kale Axmed Madoobe uu ka fogaaday dhinaca golaha midowga musharaxiinta, saaxiibkiisuna uu ka fogaaday markii Cumar Cabdirashiid ay gacan nabadeed u fidiyeen dhammaan golaha midowga musharaxiinta, ninkaasi oo siyaasad ahaan ay sahayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani. Waxaana loo arkaa sababta keliya ee keentay inay kala durqaan golaha midowga musharaxiinta iyo weliba Saciid Cabdullaahi Dani oo kaashanaya Axmed Madoobe, maadaama horaan balantu ay ahayd in lasoo dhiso Saciid Cabdullaahi Dani iyadoo loo soo marayo madaxweyne Axmed Madoobe. Golaha midowga musharaxiintana loo adeegsanayo in hoos loo dhigo awoodda guud ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, cadaadis xoogan oo siyaasadeed oo la saarayo kadib. ugu dambeyntii Maxamed bin Salmaan waa dhaxal sugihii dowladda Sacuudiga ayaa si dadban ula wareegay guud ahaanba maamulka dalkaasi, kasoo bilow soo dhaweynta madaxda caalamka ilaa iyo qabashada shir madaxeed iyo goboleed. Dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa talada kala wareegaya aabihiis, wuxuuna noqday boqorka aan la boqorin ee Sacuudiga iminka si toosa u maamulaya. iyadoo ay sii kordhayaan walaacyada laga qabo xaaladda caafimaadka ee boqor Salmaan oo ku dhawaad 86 sano jir ah, Amiir Maxamed bin Salmaan oo 36 jir ah ayaa fagaaraha siyaasadda aad uga soo muuqda, isagoo ka qaybgalaya shirar caalamiya mas-uuliyiin kala duwanna soo dhaweynaya. Inkastoo Amiir Maxamed loo arkay hogaamiyaha dadban ee Sacuudi Carabiya tan iyo markii uu noqday dhaxal sugaha Juun 2017-kii ayaa saameyntiisa ay sii kordhaysay, waxaana heerkii ugu sareeyay saameyntiisu ay gaartay markii Emmanuel Macron hogaamiyaha dalka Faransiiska uu kusoo dhaweeyey Riyad, taasi oo muujisay in ninkan cidna aysan ka xigin xilligan in uu maamulo dalka. Boqor Salmaan oo inta badan hogaamin jiray shirar sanadeedyada ayaan dhowaanahan la arkin, taasi oo loo arko in uu gabow soo wajahay xaaladdiisa caafimaadna aysan wanaagsanayn.
fikradaha ah in dhaxal sugaha uu qaabilo madaxweyne ama uu gudoomiyo shir madaxeed waxay dhacday oo kaliya marka boqorka uusan xaalad caafimaad oo wanaagsan dareemin ayaa lagu yiri warbixin lagu daabacay AFP oo soo xiganaysa Yasmin Farooq oo ka shaqeysa urur aad u tahliiliya arrimaha siyaasadda ee Bariga Dhexe. Waxaa hadda cusub arrinta qaranka iyo warbaahintu ay ku baabriisteen ee ah in boqorkan uu isagu isboqoray isla markaana uu shaqooyinkiisa caadi u qabsanayo. Maxamed bin Salmaan wax badan ayuu ka bedelay dhaqankii lagu yaqiinay Sacuudiga, sidoo kale ninkan ayaa awood dheeraada la soo baxay oo reer galbeedka ayuu isku dhiibay. Guudaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda, intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga nabadgelyo.